balaayo badanna ma jirto wax saa la sheegayo mudaharaad dhacayaana ma jiro wayan aad baad u maasan tahay waxa jira mudaharaad ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka hore xukuumadda hadda ay xisbiga kulmiye waxa uu sameeyay waqtigiisii uu mucaaradka ahaa mudaharaad fara badan wasaaradda arrimaha gudaha inta la ogsoon yahay warqad ogolaansho ka muuqadan maxaa diiday mudaharaadka dastuurka damaanad qaaday inay dadku fikirkooda cabiraan isu soo baxaan mudaharaadaan maxaa iyaga ku xidhay wasaaradda arrimaha gudaha iyo inay warqad qaataan xilligiinina xalaal ka dhigayna mudaharaadaan xisbiga kulmiye hortaadiyaad baad u maasan tahay maanta la jooga maanta salaad walmar waxa waqtigeeda la tukadaa waxaanad leedahay berigaa waa la mudaharaaday berigaa iska dhaaf mudaharaadka hore dhac oo waqtigeedii bay ahayd midda labaad dee lagumu dhawaaqi jirin ama xisbiga kulmiye goob kasta kumuu qaban jirine goob cayiman xarunta hal isku yimaadaan jir xarunta lagu qaban jirin goob cayiman baa laakiin hal isku soo baxo hal labada sameeyo waxay ay ku qabsanayaan xafiisyada gudahooda cid u diidaysaa ma jirto cid kasoo horjeedaa ma jirto sharcigu ma ogola in la qabto mudaharaad aan waafaqsanayn ama wasaaradda arrimaha gudaha aanay ogolaan ma ogola ma ogola horena waanu sheegnay gadaalna waanu sheegaynaa marka wariye mudaharaad dhacaya ma jiro maalinta laakiin brocedurka sharciga ay soo maraan way qabsan karaan waa iyadoo la sharfayo la ilaalinayo ciidanka ammaanku ay la shaqaynayaan weliba maalintaadigoo mahadsan sharcigu waa sharcigii sharci isbedele ma jiro sharcigu waa sharcigii maanta waa maalin kale maxaa u diidayaga sharcigu waa sharcigii sharci isbedelena ma jiro lamana ogola mudaharaad